Ciise Maxamed oo ku magac dheer Ciise Talyaani waa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinta ku nool magaalada Garissa, gaar ahaan kuwooda ciyaara kubadda cagta. Wuxuu magaalada Garissa ka furay kulamo saaxiibtinimo ah ama liig ay isku arkayaan ciyaartoy ka kala socota dhowr kooxood. Ciise Talyaani ayaa warbaahinta Ista u sheegay in ciyaartoydan ay yihiin kuwa ay da'doodu ka yar tahay 18 sano uuna u furay kulamadan si ayagu ugu dhiirigeliyo. Kaasoo aan ku dhiirigelinayo dhalinyarada doonayaan inay ama xiisaynayaan kubadda cagta. Sidoo kale liigan uma furin in aan lacag ku qaadanayo ama shaqsi uu iska leeyahay. Ani oo kartidayda baan furay dhalinyaradani si aan ayagu ay isku arkaan oo loo wacyigeliyo. Liigani waxa ka qayb qaadanayaan kuwa da'doodu ay u dhaxayso 17 ilaa iyo wixii ka hoose ayaan ku dhiirigelinaa in ay marna ay kaniya jabin hammiga ayagu ay kaleeyihiin ciyaaraha. Ciise ayaa sidoo kale fariin u diray dadka iyagu loo xilsaaray dhanka ciyaaraha ee ismaamulkan Garissa. Waxaa jirta lacag loo qondeeyo sportiga FKF magaalada Garissa. Waxaan leeyahay dhalinyaradan yar 16 ilaa 15 ka yar in markasta aad xasuusatiin oo markasta aad niyadooda iyo rayadooda leedeen aad ka rumaysiin. Maadaama maanta aan liigani aniga horseed aan u ahay oo dhalinyaradan arkaysiin oo kubadda goorta ku dhaleysa adeerkiisiin aan hormuud aan u hay. Waxa la doonayaa inaan garab siino kuwa anagu naga yar, kuwa anagu aan doonayna xirfadahooda ay leeyihiin inaan bannaanka aan u keen. Dhanka kale, dhalinta ayaa ugu baaqay inay mar waliba isku duubnaadaan. Sidoo kale, dhalinyarada kubadda xiiseysa waxaan leeyahay marna riyadiina ha karniya jabina, riyadiina waa mid idinku ah meel aad ku gaaraysaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada marna ma kala jabeysiin haddii idinku aad tihiin kuwa doonhayaan mustaqbalkooda ama aayahooda. Waxaan leeyahay kuwa FKF-ka oo weyn magaalada Garissa in aan dhalinyaradna arkaysiin aad gacan garab siisiin, aniguna maanta aad garab igu siisiin si ayagu aan u soo saara Thailand-ka ilayhi. Bishaar Axmed Daqane, warbaahinta Star, Garissa.